تكون طهور سعد يظهر في السلامة يظهر المهم أن غني سلام صوت طلعتين وسأجبتين مرتقات كي أخبرت خلق الفيفا الكريمي إذا نوبنا هاي نيت هاي خبران الشيخين خبرني والرسومية هاي حافظة في الفوق يوم يرد عبار ما أفرت وين كم هذا اوكي سكرين شعب الصوماليات من رجع السلسان وانتعتان قبلها عن قبلين المدوينه لو ذاكوا شعب حق وحيولي ان ما هدلكم هالكي مريح ماذا حدود المركز يدولده بالقوة مركا عام ستيد مركا دمريو سألونا وين تمان دوران كصاعي تهاي ساعة الغفور وباهي جرت وحي كوسا بسان تهاي شب تيجي ترعيدة كرفتو وغضا عين غيتا كان هاي عالم جاي همقو غلاد يباعيني كسو بحي يستمتشو جاي كان هاي كيو كتن بيهي كصاعي بحي وراح النبضة يا مانكا يميدو غفلكا يا صباحي كل هذا ما تحاولين يا ساحبي صنحوك سعرنا في أفريقيا دولة فترة على الصومالية خميس دي ربيع العاطم في بيشان وحي شعب الصومالية اللي وراكتين برين أي كاقبتين نتيجة شيء في كلها على بردي أمريكا أفريقيا يا كسعودي حرب في دولة أفريقيا شركة وحش الدومينة يجي دولة تشكوتي سيدان هراي لكو شاغينة وأنا أشاهد أن هذا المكان هو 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 أن سيدي الله هذا السرطان مدحوينها تولد في دراسة الصومالي محمد عبد الله فرماتشو وهو كعد صبي مدحوينها من لغة أفريكا أهلا مدحوينها تولد كونغو وقعت كربل بطف كونغو فلك استيش سكيدي إنه أفريكا اليونيو قايو صادراني بيقارة وقال شبايه هرقلنتا هذا في جهة دورشوينك البرلمة وقصوة صار اللي بيطول في عبري شعب كصوماليين زين من أوتكا بتلاد البرتاد المقراني sodo weynina golaha nabada yamaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaha lagu hadlay ka qabnaa laba qodob kan ka qabnaa waxa weyn waxaan dareenka muujinaynaa iyo su'aal golaha nabada yamaanka afrika ee loo yaqaan PSC Peace Security Council wuxuu cambaareeyay go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12ka Abriil ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo qof ah iyo metelaad shacab oo dhameystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaareyn kara go'aan baarlamaan dal madax. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo dowladda federaalka Soomaaliyana بس ودوينه صعب عليه. طول كله، إذا كنا مدرين كقلنا، قبلنا الشعب الصومالي الدولة هذه، هوية. أنا كقول صعب صار، يعني ما بقدر. قدر كاسي، وحنو أرقنا ميت مية شبيه ليا، إذا ما دخل بس ده صعب. وكاستقل بقول إن هاي الحديدة. وأنا مرني وقتنا سليدي. برلمانك كانوا سعد وقهر مريا
mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee amisom oo ku cad qaraarka golaha ammaanka security council ee united nations-ka ee tirsigiisu yahay 2018 ka soo baxay 12-kii maarj 2021 Somali Transitional Plan STCP oo soo baxay Febraayo 2021 dunidu la ogtahay dalka la ogyahay raysal wasaaruhu saxay iyo qorshaha sanadkooda bar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxa loo sheegi karo arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka Afrika soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa culayskana ka qaadi karaa hurkada argagixisada ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey qorqoraalka? Qorqoraalka waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay khabiista waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabini waa hore ayaanu walaaqad kala qaadanay ninbaa waxa la yiri ninkii hebel baa ku xaynaya muxuu yahay xol baaban u lahay sida qultii raduu ku xaynaya keliya lama yaabani waxaanu isku haynana shacabka soomaaliyeed oo ogyihiin oo wakiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula badliina annaguna aan leenahay ka tanaasula badliina waa u dhimaa dhulkay mana yahay runtii qaanuuniya ama sharciya ama common sense iska xaham dal aanu sida isu haynaa oo aanu maxkamad kula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqdaad arrimo haye dal aanu sida isu haynaa oo xidhiirkii kala goosanay waan maxkamad sula jirna inuu tafatiro ka noqdo istidmanada arrimaha soomaaliya la kaa waa la sifa marka lamaba yaabaniya wadaa laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor kursigan maanta dunida shacabka soomaaliyeed u sheegay kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ee ku fadhida Jabuuti xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya laakiin waa u daynay waxaanu dhimay walaalaheen afar isteen Jabuuti baa taasaa Soomaaliya xaq u lahayd oo soo martay Jabuuti Soomaaliya weli may qaban kursiga haddana kalsooni iyo walaalnimo aanu dhimay igay sii wada markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusanaysaa aniga waxaan xasuustaa shaqsiyan gabaykii dhowdaan ee garnaqsiga 1974 ku korayabaan ninkan barikan talagi ilaa intay goynayaan gacalka yuday gacantii baroodiga ninkan galabka siday isna gows libaax iguu ridaan gacalka yuday ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey ee ku keeray lagu celinayaa gacalka halkaa u dhaafmaayo shacabka soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su-aasha why maynaa ka yeelleen dowlad soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalaheen jabuuti ugu dambeyn waxaan wadamada afrika ugu baaqaynaa inay kala wada shaqeeyaan inay ka wada shaqeeyaan nabadda ammaanka iyo iskaashiga qaaradda mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo xiriirkooda.
waxaan mas'uud u sheegayna Soomaaliya inaan kalsooni ku qabin doonin shirar lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay doominayaan ama ka talinayaan wadamada aanan heshiiska ahayn. Taas oo u ogolaanayo qodobka 12-aad ee protokoolka golaha nabadda iyo ammaanka oo ka laftiisa oo Soomaaliya u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madaxbannaanida dalka. Markay soo farantiga madaxbannaanida iyo qarannimada tagto axdiga ku qoran protokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan midowga Afrika ee ammaanka iyo nabadda sheegaya in loo soo wada jeesto si loo ilaaliyo dalka in baarlamaanka lagu xadidiyo ciidanka lagu xadidiyo qarannimada lagu xadidiyo. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay golaha ammaanka qaranka ee midoobay lagu taageeray dowladnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahaynaa wadamadan saaxiibkan ah oo ugu horreeya dalka Mareykanku oo hille iyo hoobe la garab taagan dalka Soomaaliya, waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal loo galay oo garab taagannahay waananu qof kasta oo gef naga galayna ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madaxbannaanida iyo qarannimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Sacaad Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Soo Faysan oo 5TV ka tirsan. Waxaad sheegtay inaad soo dhaweynaysaan dowlad ahaan go'aanada golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Go'aanadaasi waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii doorashooyinka dib loo sii bilaabo oo teendadii lagu laabto. Marka taas macnaheedu ma dowladdu waxay ka tanaasulaysaa muddo kororsi? Horta wax walba waxaa ka sarreeya waxna waa soo jeedin oo sharci. waxay yaalla sharci baarlamaan 12-aad heerka jahaynta doorashooyinka lagu qaadayo. Wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay gaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ee ka soo baxa baarlamaanka. Laakiin saaxiibtinimada weyweesheeda iyo kala wadaagga iyo ismaqalka Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya labada gole kala cad iyo wadoodi golaha shacabku ama kala shacabka Soomaaliyeed soo doortay waa xeer dejinta xaq u leenay xeerar dalka dejiya. Waxaan ixtiraamaynaa aqalka sare oo ahdinta jeerka balansiga sida garsoorkaba inuu ixtiraamayno garsoorkuna halkan u fadhiya oo lama odhan garsoorkaba u taga lama odhan nin xukuumadda u taga oo wasiir wasaaradda u taga. dalkeenu wuxuu leeyahay sistam isu dheeli ah. Dhammaan xeerarka waxay noga mas-uuliyaan golaha shacabka waana kula shaqaynayna waana ku qasbanahay go'aamada inoo soo saara. Waxaan qaadaynaa tallaabadu talaabooyin noqon tallaabo waxaa ka horreeya inaanu hadalno sidan oo kale consensuskeena muujino. Dowladaha iyo shacabku mar walba noo kala soocaa, shacabka Kenya iyo dowladda Kenya noo kala sooca, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti noo kala sooca. Waxaa noo kala soocaa dhammaan wadooyinka la qaadayo. Consensuska aan qabno waan muujinaysaa, waxaan muujinaynaa arrintaasi nala qabo. Waana dee waa diblomaasiyadu waa ku tallaabo markaada sii kowaad wasiir, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin midooda Afrika, bal wasiir waxaad isfarasiisaa Kenya iyo Jabuutina ma rabno midooda Afrika waxay kasoo dhexgalay. Midda kale haddii midooda Afrika oo arrintiina soo dhexgalay waxaad u qaadici weyday ilan shirka waa ka qayb gashaa midooda Afrika ka mid baynu nahay, igad ka mid baynu nahay, ururkan baynaa ka mid ahaynaynu walaalaheenu wadala socota soma golahan nabadda iyo ammaanka Peace Security Council of African Union kaas oo aynu xaq u lahayn inaynu ka mid noqono oo weliba shirbidoonkiisa noqono baynu dhehay. Kadib maxay ugu dhacay waxay aragtee baa kasoo laakiin haddaa cabasho ka qabtaan soo qaadacdeen ma soo wadaan wasiirka arrimaha dibadda, laakiin ma aha xeer, waxaa horta ka soo baxay ma aha xeer, resolution lama
wasiir magacaygu waa maxamed bulbo waxaan ka soo laa telefishin universal mudukordhinta loo sameeyey madaxweyne farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada soomaaliya beesha caalamka iyo dowladaha taageera soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada qorshihiisa muxuu yahay wasiir su-aasheeda toos ugu jawaab toos ugu jawaab su-aasheeda wasiir waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday waxaa laysla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qod iyo hal qod ah tii laga soo laabtay July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qod iyo hal qod ah waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar dabadna September 17 baa la tegay September 17 toddoba bilood kadib wacdu waa shaqayn weyday finally hadda waxa golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics waxa afka qalaad lagu yidhahda back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay labadii dariiq dabeedna kii saxda aad qaadaysaa markaa extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalday oo socon weyday waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto haddii nidaamka aad ku adkaystaan musharaxiintuna ay diidaan dalka hadduu rabshad galo yaa mas-uuliyaddaas qaadaya yaa qaadaya mas-uuliyaddaas wax walba waa laga xaqay hal qof xabsi kama jiro hal qof lama maado hal qof wax lama sheego qofku xorriyad buu haystaa qofku marku xaraaqaa waa maxay ama gacan xorriyad haystaa so we are the most democratic country in Africa marka dal sidaa u dimuqraadiya xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay